Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha qiimaha leh, karaamada leh, sharafta leh, meel walba aad ka joogtaan daafaha dunida. Waa mar kale iyo buuggii loogu magac daray 4000 Essential English Words, kaasoo aan ku baranaynay markaasi luuqadda Ingilishka ah. Weliba aan kusii baranaynay ereyada ugu muhiimsan ee markaasi aadka looga isticmaalo heer walbo ee waxbarashada, ha noqoto markaasi dugsi hoose, dhexe ama sare, sidoo kale ha noqoto heer jaamacadeedba, jaamacadda koowaad iyo jaamacadda heerkeeda labaadba ha noqoto. Buuggan waa buug aad u muhiimsan, wuxuu aad ugu muhiimsan yahay qof allaale qofkii baranaya markaasi luuqadda, weliba jecel luuqadda inuu markaasi aad usii dhexgalo, markaasi usii fahmo jecel ayuu aad u saacidayaa. Buuggan waxaa qoray nin la yiraahdo markaasi Paul Nation, nin la yiraahdo ayaa qoray. Buuggan waxa uu leeyahay markaasi 6 buug ayuu leeyahay oo ka farcama ayuu leeyahay. Annaga waxaan kusoo guda jirnay markaasi buuggii labaad ayaan ku guda jirnaa. Waxaan horey usoo wada akhrinay oo usoo wada baranay buuggii koowaad. Buuggii labaad ayaan hadda ku jirnaa. Buug waliba waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo markaasi 660 erey ayuu ka kooban yahay. Ilaahay haddoo idmaa maanta waxaan ka bilaabi doonaa buuggani cutubka 8 ayaan ka bilaabi doonaa. Cutub walba waxaan ku baranaa markaas ilaa iyo erey gaaraya markaasi 20 erey ayaan ku baranaa. Cutubka 8 wuxuu markaasi page-kiisa 50aad. Ereyga ugu hore waxaa waaye broad, macnihiisuna yahay waasac ah. Qeexitaanka: if something haddii shay is broad uu yahay mid waasac, it is wide waa mid kala baxsanoo waasac ah. Tusaale waxaa leeyahay markaasi the river, webigu, is a very long, aad ayuu u dheeryahay, and broad waana waasac, mid kala fidsan yani. Ereyga xiga waxaa waa bush waa geed gaab, inta badanaa ka baxa markaasi wadamada reer galbeed ka baxa waaye ayaa bush la yiraahdaa. A bush waxaa leeyahay geed gaabkaasi is a plant waa dheer, with many thin branches, leh markaasi caleemo yaryar leh ama markaasi laamo yaryar leh. It is smaller than a tree, waxa uu ka yar yahay markaasi geedkana waa uu ka yaryahay geedka cadiga aan naqono. Tusaale waxaa leeyahay my dad, aabahayga, and I iyo anigaba, planted waxaan beernay some small bushes, geed gaabyo yar ayaan beernay, around waxaan ku beernay the house, guriga hareerihiis ayaan ku beernay. Ereyga saddexaad waxaa waa capable, awooda. Capable waxaan ku macnaynaynaa awooda. Qeexitaanka: if someone haddii qof or something mise shay is capable uu awooda of something shay uu awooda, they can do it way samayn karaan. Tusaale waxaa leeyahay the Olympic athlete mise orodka mise ciyaaraha olombikada is a capable, ama ciyaaryahanka ay ka qayb galaya markaas olombikada ka qayb galaya is capable waa uu awoodaa of lifting inuu kor u qaado a lot of weight, xaddi badan oo culays inuu kor u qaado waa uu awoodaa. Ereyga xiga markaasi waa cheat waa qash ama qishna waan dhahnaa. To cheat, qishka, is to be dishonest, waa inaad noqotaa nacas, so that taasoo you can win ku guuleysanaysid, or ama do well meel fiican ku gaarsiinayso. Qishka waxaa la yiri waa nacasnimo taasoo ku gaarsiisa guul ku gaarsiisa ama heer fiican ku gaarsiisa ayaa la yiraahdaa qishka. They cheated, waxay qasheen on the test, imtixaankii ayay qasheen by sharing answers, ayagoo wadaagaya markaasi jawaabihii. Ereyga xiga waxaa waa concentrate,
concentrate waa xoog saarid in markaasi qofka uu dareenkiisa dhammaan uu geliyo shay mise uu u weeciyo ayaa xoog saarid la yidhaahdaa. qeexitaankan fiirina, to concentrate on someone or something, in xooga aad saarto qof ama shay aad xooga saarto, is to give waa inaad siisaa your full attention, dareenkaaga dhammaystiran waa inaad siisaa waay. tusaale waxaad leeyahay I could not concentrate, aniga xooga ma saari karo ama markaasi dareenkayga uma weecin karo on my homework, shaqadayda guriga, because maxaa yeelay the room qolka was so loud, waa uu sawaxankiisa ayaa sareeya. loud waa sawaxan kor ah waay. ereyga ku xiga waxa waaye markaasi conclude, gabagabayn. conclude waa gabagabayn. qeexitaanka waxaa leeyahay to conclude inaad soo gabagabaysaa, is to arrive waa inaad timaadaa ama soo caga dhigta at the logical end, bardhamaadka macquulka ah, by looking adigoo u eega at evidence, si daliil ahaan u eegay. I saw waxaan arkay, tusaaluhu crumbs, hara ayaan ku arkay, on my dog's face, wejiga eygeyga ayuu yiri. markaasi hore uga soo hadalna eyga, inta badana buugtan waxay isticmaalaan ay isticmaalaan, oo markaasi ninka qoraa markaasi muslim maaha, ay ayuu isticmaalaa. marka wuxuu yiri I saw waxaan arkay crumbs, jajab ayaan arkay, on my dog's face, wejiga eygeyga ayaan ku arkay ayuu yiri. so markaas I concluded waxaan halkaas kusoo gabagabay that in markaasi ate oo cunay my cookie, buskudkii inuu cunay. yacni crumbiskaas waxaa ula jeedaa qofka markuu buskud uu cuno ama shay uu cuno, afkiisa waxaa ku halahalaaba markaas harharaa yar ah. harharaagaas waxaa la yiraahdaa ama jajab ayaa waxaa la yiraahdaa crumbs ayaa loo yiraahdaa English ahaan. ereyga xiga waxaa waaye confident, ku kalsoon, kalsooni buuxda aad ku qabta waay. waxaa leeyahay markaas qeexitaanka confident means waxaa lala jeedaa that in markaasi one believes, aaminaad, they can do something, ay sameynayaan shay without failing, ayagoo aan ku guuldareysanaynin. markaasi waxaad aaminsan tahay in qof ama dad ay sameynayaan shay ayagoo aanan ku guuleysanaynin. tusaale waxaa leeyahay markaas she was confident, iyadu waxay ku kalsooneed she could climb, inay fooli karto the mountain, buuraha, dua ayadoo loo sababanto her training, tababarka ay qabto. ereyga xiga waxaa waaye markaasi considerable, macnihiis waxaa weeye badan. if something haddii shay is u yahay considerable, mid badan, it's large in size, xaddi ahaan waa uu ballaaran yahay, amount tira ahaan, or ama extend xaddi ahaan. tusaalaha ereygan waxaa leeyahay markaasi they paid, waxay bixiyeen a considerable amount, xaddi badan ayay bixiyeen of money ee lacaga for that car, gaarigaas ayay ka bixiyeen. ereyga waxaa waa convey, sii gudbin ama soo gudbin, labadaasba waa dhihi karnaa. qeexitaanka waxaa la yiri to convey, gudbintu is to communicate, waa wada xiriir, or ama make inaad sameysaa ideas, fikrad, noun la wada yaqaana. tusaalahan si fiican ugu fahmayna waxaa la yiri that picture, sawirkaasi, of crying child, anugaasi oonaya, conveys, waxa uu soo gudbinayaa a feeling
of sadness. Inuu dareemayo markaasi murugo ayuu soo gudbinaya. Marka convey waxaa markaasi ku macniinayna hadda shay ama qof dareenkiisa ku muujinaya. Convey soo gudbin waa marka. Definite ereyga xiga ee page-ka noogu dambeeya waxaa waa definite. qeexan yacni maxaa laga wadaa? Haddii aan sii macnayno wax xaqiiq ahaan jiro ayaa markaas waxaa la yiraahdaa qeexan ama sax ah. qeexan waay. tusaalaha qeexitaanka ku fahmi doonaa waxaa leeyahay marka if something haddii shay is definite uu yahay markaas mid qeexan ama xaqiiq ah, it is certain waa hubaal or amaba sure to be true ama waxaaba la hubaaba inuu sax yahay. qeexitaanka waxaa leeyahay there is a definite connection, waxaa jeeda wada xiriir qeexan ama sax ah ama xaqiiq ah between ka dhexeeyo hard work howlkarnimada and success iyo guushaba. sababtoo ah guusha waxay timaadaa markii la qabta howlkarnimo markaa muujisa ayaa guusha la qabtaa. waayahay page-ka markaas waxaan u gudbaynaa content iyo koowaad ayaan u gudbaynaa. markaasi page content iyo koowaad ereyga noogu horeeya waxa uu yahay markaas delight uriyaaqid. Delight uriyaaqid is a feeling of being waa inaad dareentaa very happy, inaad tahay markaas qof aad u faraxsan with someone qofna aad la faraxdaa. riyaaqida inaad dareentaa farxaddaasoo aad la qaadanayso qof. tusaale he felt wuxuu dareemay such delight ayuu riyaaqay after getting promotion at work markii la dalacsiiyey shaqadu. ereyga ku xiga waa destination bardhamaad. A destination bardhamaadka is a place waa goob where halkaasoo someone qof or something shay is going to u aada. The destination bardhamaadka of this plane ee diyuuradani is a Munich. waxay u socotaa markaasi Munich elira oo ah markaasi caasimadda Germany. waayaa ereyga ku xiga waa dictate yeerin dictate soo yeerin. dictate waa soo yeerin ama yeerin, yacni qof inaad shay u yeerisaa ama qoral u yeerisaa ama number u yeerisaa dictate aa la yiraahdaa. qeexitaankan ku arki doonaa to dictate something inaad shay yeerisaa is to read waa inaad akhrisaa it shaygaas aad aragtaa aloud cod korana aad ku akhrisaa so it can be writing down si markaasi loo qoro. tusaale waxaa leeyahay markaas he dictated wuxuu soo yeeriyay his speech codkiisa uu kusoo yeeriy so his secretary markaasi si markaasi xoghayntiisii could write it down ay u qorto. ereyga xiga waxaa waa age waa gees ama qarsan u naqaano qarka shayga ama geeska shayga uu leeyahay ayaa age la yiraahdaa. qeexitaanka waxaa leeyahay the age geeska of something a shay is the part waa qayb of it ka mid ah shayga that taasoo is farthest from the center ka fog ayaa leeyahay markaasi udub dhexaadka meesha meel ka fog waaye. tusaale waxaa leeyahay marka he ran wuxuu u orday to the edge geeska of the cliff fiida hore geeskeeda ayuu u orday. ereyga xiga waxaa waaye bath waa wadiiqo. qeexitaanka waxaa leeyahay bath wadiiqadu is a way waa hab from one place is a way waa wado from ka timaado one place goob ka timaado to another goob kalena ku geysa. that taasoo people dadka can walk alone ay ku socdaan. tusaalaha waxaa leeyahay markaas he followed a path wuxuu raacay wadiiqo through isoo maraya
the woods so markaasi kormaraya le markaasi alwaaxda ama qoryaha. ereyga xiga waxaa waaye resort maciinsi. resort waxaan leeyahay waa maciinsi. to resort maciinsi something shay is waxaa waaye markaas to depend on ku tiirsanaanto it shaygaasi in order si markaasi to solve problem si caqabadii loo xaliyo. tusaale waxaa leeyahay markaas I hope waxaan rajeynaya they don't resort inaysan maciinso doonin to violence kacdoonka to end ay kusoo gabagabeynayaan the argument ganuunaca markaasi. resort midda kalena waxay noqotaa goob dalxiisna waa ay noqotaa balse halkan waxay ugu jirtaa maciinsi. ereyga xiga waa shadow waa hoos. a shadow hoosku is a dark area waa goob mugdi ah that taasoo is made samaysanta when something markii shay block oo markaasi gidaaro light iftiin ama markaasi horjoogsado light iftiinka. tusaale waxaa leeyahay the man is shadow ninka markaasi hooskiisa was wuxuu ahaa taller mid ka dheer than he was isiga mid ka dheer ayuu ahaa. succeed waa guul. to succeed guushu is to complete waa inaad dhammaysaa something shay that taasoo you planned aad qorshaysay or ama tried aad isku dayday to do inaad qabataa. tusaale waxaa leeyahay markaas he will continue wuxuu sii wadi doonaa to work inuu shaqeeyo on the robotka inuu ka shaqaysiiyo ama ka shaqeeyo ayuu sii wada until ilaa iyo he succeeds uu ka guuleystaa. ereyga waxaa waa markaasi suspect waxaa leeyahay marka suspect waa tuhun ama shaki. qeexitaanka waxaa leeyahay to suspect tuhunka ama markaasi shakiga something aad ka qabto shay is to believe waa inaad ka aaminsan tahay that in markaasi id shaygaasi is through uu yahay mid saxan. tusaalaha waxaa la yidhi I suspect waxaan markaasi aan ka shaki qabaa that in markaasi those kids caruurtaani stole ay xadeen the money lacagta. ereyga xiga waxaa waa valley waa dooxo. dooxay waxaa la yiraahdaa inta badana waa guryo ee hareeraha ay ka jiraan buuro ay ku hareeraysan yihiin ayaa valley la yiraahdaa dooxo. qeexitaanka waxaa leeyahay markaas valley dooxadu is a low area waa goob yal of land dhulka ka mid ah between u dhaxaysa two mountains laba buurood or hills isku meeshii waa. tusaale waxaa leeyahay markaas we look at waxaan fiirin at the valley dooxadii ayaan fiirinay blue hoos ayaan kasii fiirin from the top of the mountain annagoo markaasi saaran meesha ugu sareysa ee buurta saaran ayaan markaasi soo fiirinay leeyahay. halkaas waxaa noogu soo gabgaboobay barashada markaasi 20 erey ayaa halkaasi noogu soo gabagaboobay. ilaahay haddoo idmaa waxaa ku xiga su-aalahaas pageka markaas waxay noogu yaalaan 53 labaad iyo 53 ay noogu yaalaan. waxaa loo baahan yahay marka inaad ardayga uu soo xaliyo. waxaa sidoo kale noogu sii qoran halkaani sheekadaas waxaa lagu soo dhexlifaaqay 20 erey ee hadda aan soo baranay ayaa lagu soo dhexlifaaqay. waxaa la rabaa marka ardayga in uu sheekadan akhri karo weliba uu ku dabaqi karo 20 erey oo soo baranay. ilaahay haddoo idmaa idinkaa idin dayi doonaa sheekadan inaad soo akhrisaan aadna saartaan markaasi ereyadii. halkaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa maanta akhrinta buuggii labaad ee 4000 essential English. cutubka maanta waxaan qaadanay 8aad ayaan qaadanay. waxaan gafnay oo aan qaladnay nafteena shaydaan waaye. wax walba oo aan saxna Allah subxaanahu wa ta'ala na garsiiye. waa mahadsantiin idinkana dhageysiina. assalaamu calaykum waraxmatullaahi ta'ala wabarakaatu.